magaalada buu hoodlana waxaa dib loo furay hotelka Rice Restaurant and Cafeteria kaasoo dib habeyn ballaaran lagu sameeyay. maamulka degmada xilibaano ganacsato iyo aqoonyahan ayaana goobjoog ahaa, waxaana xadhigga ka jiray maayorka degmada buu hoodle Maxamuud Axmed Shire, iyadoo halkaas ay si wada jir uga hadleen xilibaano Nuux Maxamed Nuux, maayor Shire, iyo qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka. waxaan aad ugu faraxsanahay u soo dhoweynaynaa xarakatarka dib u habaynta iyo dib u qaabaynta casriyeynta hudheelkan Rice Hotel and Cafeteria, kaasoo muddo hore dadka usoo shaqeynayay, haddana dib u habayn dib casriyeyn lagu sameeyey. ayaamaha waxaa magaalada ku badnaa xarakatarka iyo meherada cusub soo kordhaya, taasina waxay qayb ka tahay kobaca dhaqaale iyo midda bulsho ee deegaanadeennu ay ku soconayaan iyo midda maamul. maayorka ayaa dhinaca taagan hudheelkan xadhigga ka jaray gudoomiye ganacsatada dhammaan. ganacsatada dal iyo dibad markasta waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay isoo dadaalaan dalkooda iyo dadkooda oo ay maalgashadaan. ganacsadaha Rice maalgashaday iyo ganacsatadan halkan meheradan furtayna waxaan mar labaad leenahay, Allah idin barakeeyo, faa'iidada ka duwanaysan Allah idin ka siiyo, mid dadka anfacdana Ilaahay ka yeelo. Asalaamu calaykum. runtii galabta waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka hotelka Rice Restaurant and Cafeteria oo dib u casriyeyn lagu sameeyey, dib loo hawlgeliyey. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa ganacsatada le maalgashatay adeega fiican iyo maxaan kugu dhaadaayo dhismaha quruxda badan deegaanka uusoo kordhisay, horena uga shaqayn jiray, ilaahay inuu maxaa kugu dhaa u barakeeyo ganacsigoodana waxa ka leedhaado u barakeeyo. ganacsada waa ku dhiirigelinaynaa deegaanka inay maalgashadaan, meeradaha noocana maxaa kugu baahi weyn baa loo qabaa. sidaa daraaddeed waa bogaadinaynaa cid kasta. baryahan waa sidaa xildhibaan ku sheegay, waxaa aad u soo badanaya meeradaha magaalada maxaa kugu dhaadaayay laga furayo. waxaan soo dhoweynaynaa xarigjarka ama dib u habaynta hotel Rice, iyadoo ah ciidi carafo. waxaan leenahay islaamka oo dhan iyo soomaalida iyo reer boole meel joogaan kulli caam antu bikhayr. ciidi wanaagsan kusoo dhawaada hotel Rice oo dib u habayn lagu sameeyey, oo loo sameeyey qaab casriya iyo maxaa ahayd adeeg hufan. marka sidaa darteed waxa weeyaan waa horumar la taaban karo. ninka maalgashaday oo waxa weeye maalgashadaha maalgashaday iyo gruubkiisana waxaan leenahay ilaahay maaragtay ha idin barakeeyo. waa bogaadinaynaa businesska iyo ganacsiga cusub iyo deegaanku sida uga socdo horumarka fiican. meheradaha cusub ee soo kordhay oo deegaanadeenna aada ugu soo badanaya baryahan. marka waa bogaadinaynaa ganacsadaha hoteelkanna waa u mahadcelinaynaa deegaanka iyo siduu wax u geliyey iyo sida uu ugu dadaalay bilicda deegaanka iyo meheradahaas quruxda badan in deegaanka laga furo. aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo.